Dr. Ahmed Iman Warsame oo kamid ah madax dhaqmeedka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaarayo muran u dhaxeeyay fanaanada Nimca Yasiin Carraale iyo qoyskiisa oo koriyay oo wakiil ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Adeega. Muran ayaa muddo dheer ka taagnaa in fanaanada Nimca Yasiin Carraale ay ka soo jeedo qoys kamid ah beesha Gabooye kadib markii dhowr sannadood ka hor ay sheegtay inaanay ka soo jeedin qoyskii soo koriyay balse qoyskii soo koriyay oo Adeega ay ka mid tahay ayaa arrintaasi ku gacansayday isla markaasina waxay sheegeen in Nimca ay qoyskooda tahay waxaana markaasi kadib kiiskooda uu galay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex haddaba arrintani ayaa halka ay marayso waxaa ka warbixiyay Boqor Axmed Iimaan Warsame maanta xagga waxaan doonayaa inay shirka jiraadan ku qabtay barnaamij dad ay shaqo ka dhigteen oo isoo celcelinayaan gabar fanaanada weyaan Nimca Yasiin Carraale uniyo mar arrinteedu saxaafadda soo gashay xalna laga gaadhay iyadiyo gabadha Adeega yiraahdaan oo ay maxkamadda ama sharciga ay imika arrintoodu taalo maxkamadda degmada Hargeysa doontayna in moogtahay DNA laga qaado labadoodaba raallina iskaga noqdeen oo laba bilood bay xagganba Nimca u fadhiday in laga qaado Adeegina ay raalli ka noqotay labadoodaba la iskugu yeedhay muddana loo qabtay wax dhib oo kaloo imika taalana ayna jirin dadkan ka dhiganaya waqti walba shaqada ee miidiyahan ku soo qadqaaday ama labadan shaqsi Adeega iyo Nimco waxaan leeyahay war ka waantooma arrintaas way iska dhamaatay sharciga dhex taalaa cid wax diidan ma jirto DNA in laga qaado Nimcana way ogolaatay raalli bay ka tahay Adeegana way ogolaatay anakaana goobjoog ka ahayn oo moogtahay guddaana loo qabtay wayba dhammaan lahayd Hargeysaan jirin wax ku qaada DNA-ga marka muddo ayaa loo qabtay wayna ballameen marka waxaan leeyahay dadkan kale war Ilaahay intaad ka boqotaan arrintan dumarkan waa inaad faraha ka qaadaan oo midiyahan iyo social media-han 48 saacad baad kaga hadlisaan waxyaabo laga xisooday ceeba jire ama dibada joogaan ama gudaha joogaan inaad faraha ka qaadaan ayaa u khayroon wax maanta ayna macna diidanta ma jirto Adeegina diidanta ma jirto labadoodiba waxa isku ogolaadeen DNA in laga qaado waa raali been isku noqdeen arrintan u qabtay shirkan jaraa'id waa inta Nimcana waxay ka baxsatay DNA ma jirto waxay diideen ma jirto iyadaaba maxkamadda tagtay oo saman u geystay Adeega oo tiri waxa doonayaa in la kala saaro sharci aan ku kala baxno